isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal barnaamijka waa halo waqooyi bari kenya aanan idin la socodsinaya anigoo ah xamza maxamed televishinka r t n ee studiogiisa uu yahay magaalada nairobi ayuu si toos ah idinka imanayaa haddii aanu sii gudbo qodobka labaad ayaa waxay tahay siyaasadda gobolka ayaanu haddan isku dayaa inaan eego gobolka waqooyi bari kenya marka loo eego gobollada kale waxaa la yidhaahdaa in siyaasad ahaan aysan ahayn aan lahayn siyaasad midaysan oo ay uga qayb qaataan siyaasadda dalka ee maanta ka taagan gobollada kale waxay leeyihiin siyaasad isku duubnaana sidoo kale xisbiyo ayay leeyihiin oo ay siyaasadda uga qayb qaataan laakiin gobolka waqooyi bari kenya ilaa haddani waxaa laga hayaa hal xisbi oo muuqdo oo la yidhaahdo e f p economic freedom party oo laga aasaasay ismaamulka mandera laakiin saameyn ay ku leedahay malahan guud ahaan siyaasadda dalka inkastoo doorashadii sanadkii 2017 ay ka mid aheen xisbiyadii la midoobay xisbiga jubilee oo sheegayay inay taageersan yihiin laakiin marka loo yimaado siyaasad ahaan gobolkani wax saameyn aha ay ku leeyihiin malahan sababtoo ah waxaa jirta in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ay kala daadsan yihiin ama ay kala daataan marka la gaaro doorashooyinka mid walba oo xisbi gobol kale laga soo dhisay uu isagu ku biiro maxay tahay sababta siyaasad midaysan uusan gobolkani oo ah gobolkii labaad ee dalkani kenya gobolkani haddii aan soo xigto xoogta kasoo baxday tirakoobka dalkani kenya oo lagu sheegay in soomaalidu ay dhan tahay 2.7 million qof ay ku nooshahay waa tiro aada u ballaaran oona saameyn weyn ku yeeshanayso siyaasadda dalkani kenya oo waxyaabo badan ee shacabka deegaanka u soo dhicin karto maxay tahay in gobolkani uu mar walba siyaasadiisa uu ay siyaasiyiintooda ay mar walba xisbi laga soo dhisay maamul kale ama iraahdee deegaano kale ay iyagu uga dhex milmaan maxay tahay sababta ay xisbi u abuura la-yihiin ilaa maanta oo la joogo waqti la ilbaxay dad walbana ay fahamsan yihiin danaha laga leeyahay siyaasadda guud ee dalka sidoo kale saameyn intay la eg yihiin ayay ku dhex leeyihiin saameynta dalkani kenya siyaasaddiisa marka loo eego gobolka waqooyi bari kenya waa gobol noocee ah waa gobol siyaasadda ama xaddi siyaasadeed oo noocee ayuu ka qaadan karaa siyaasadda guud ee dalkani kenya inta badan waxaa la leeyahay marka la gaaro wax doorashada ama iraahdee marka laysugu yimaado dhanka siyaasadda gobolka waqooyi bari kenya oo soomaalida lagu tilmaamo inay tahay qowmiyadda lixaad ee dalkani uga badan ayaa haddana mudnaan ballaaran oo saasi aan lahayn ama saameyn ballaaran aan lahayn waayo waxay ku biiraan xisbiyada kale oo laga soo doortay gobolkani marka loo eego sidoo kale waxaa la leeyahay iyagu naftinkood markii siyaasadda la gaaro qoys qoys ama iraahdee reer reer ayay looga kulmiya ama looga shiriyaa guriga looga arrimeeyo dalkani kenya oo mid walba uu doonayo aniga iyo reerkayga waxaan taageersanahay xisbigaaga maxaa looga la-yahay gobolka hal xisbi oo midaysan oo state house ama iraahdee guriga looga arrimeeyo dalkani kenya ay u tagaan iyagoo iswato madax ahaan oo gobolka matalayo aysan ahayn in reer reer looga tago ee madaxii ama iraahdee guriga looga taliyo dalkani kenya musiibooyinka haysto shacabka deegaanka iyo horumar la-aanta maanta haysato ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamayaa in isku duubnaan ballaaran laga haynin deegaanada siyaasiyiinta u tartamo jagooyinka ay ku hogaamin lahaayeen dadkaasi markaad u eegtid gobollada kale khaasatan haddii aan tusaale kuu soo qaato gobolka galbeedka dalkani kenya markay siyaasadda gaarto iyagu waxay u tagaan qowmiyad kasoo jeedo galbeedka iyagoo halkaasi si xasaasi ah uga hadlayo kuna adkaysanayo siyaasadda ama danaha ay ka leeyihiin siyaasadda dalka laakiin marka loo soo laabto gobolka waqooyi bari kenya ayaa waxaa aragtaa weliba iyagoo baraha bulshada ku soo qoro inaynu maanta reer hebel waxaan la kulannay madaxweynaha reer hebel waxaanu la kulannay madaxweynaha waxaanu taageersannahay madaxweynaha miyaan la oran karin in dhibaatooyinka iyo sababaha mar waliba gobolkani loo gacan bidixeeyo ay tahay wax laga arkay siyaasiyiinta iyo madaxdii gobolkani laga soo doortay waa tahay waxaa la leeyahay ama warar hoose ayaa soo baxaya oo la sheegay un usbuucyadii dambeysay in qaar ka mid ah kadib markii laga soo laabtay barnaamijka b b i ee lagu qabtay magaalada garissa ayaa waxaa jirtay qaar ka mid ah madaxda gobolka
inay iyagoo si reer reer ah ay madaxtooyada dalkani u tageen balse la soo wada ciiriyay oo madaxweynaha sheegay inaad anigu halkan anigu imaanin mar waliba idinkoo cabashadiina yacni mid khaas ahaan oo shaqsiyaad ahaan u wato. Sidoo kale haddii aan ka hadalno waqooyi bari Kenya, waxaa la siiyaa dhaqaale aada u ballaaran, waa lagu bixiyaa horumarinteeda, laakiin ilaa maanta waxba lagama qabanin. Waxaa xusid mudan in gobolka dhibaatooyinka ka taagan uu mar waliba madaxweynaha ama madaxda hogaamiso dalka aysan iyagu keligood xallin karin, balse ay xallin karaan, ay hormuud ka noqon karaan lafdhabarka xallinta dhibaatooyinka deegaanada ay yihiin madaxda deegaanadaasi laga soo doortay. Laakiin haddii maalin walba reer reer la yiraahdo halkaasi loo tago, ayaa waxaa la ogaanayaa in aad muhiimad weynba lahayn, balse aad tahay in qof danihiisa bis ilaalsanayo oo taha balse aan u danaynin siyaasadda gobolka. Siyaasadda gobolka marka isku duubnaan laga helo, haddaba marka eegtid gobollada kale ee dalka, khaasatan gobolka inta badan mucaarad ku ah dowladda, waa gobolka Nyanza uu kasoo jeedo hogaamiyaha mucaaradka ee dalkani Kenya, Raila Odinga. Waa gobol waxaa moodaa mar waliba siyaasaddiisa la ixtiraamo, saameyntiisana ay aada uga ballaaran tahay siyaasadda gudaha dalkani Kenya. Markaan u soo laabanno gobolka Ukambani ama yiraahda gobolka ay degaan dadka Mkambada ah, iyaguna marka la isugu yimaado siyaasad, waa hal hadaf ayay leeyihiin, hal hadaf oo siyaasadeed ayay dowladda ka leeyihiin, iyagoo doonayo inay jeexooda ama ruutigooda ay dhinac ka goostaan. Sidoo kale markaan ku soo laabanno gobolka Xeebaha, iyaguna waa dad isku duuban oo siyaasad wato, oo waxaad moodaa in danahooda bis ay ka ilaalsadaan halkaasi. Laakiin marka loo soo laabto gobolka waqooyi bari Kenya, way ka dugan tahay arrimaha taasi, way ka dugan tahay. Waxaad moodaa in reer reer ama yiraahdee nin walba jeebkiisa uu wax u raadsanayo ama galaaskii uu asiga biyo ku cabi lahaa uu doonayo in wax looga dhibciyo. Waa mid ka mid ah sida la sheego ama xoogaga kala dambeeyo ay laba arrimood looga sababeeyey sababta uu gobolka uga dambeeyo gobollada kale ee dalka. Waxaa la sheegaa kow, in qofka ama yiraahdee madaxa hadduu isagu uu garan waayey u dooda siyaasadda deegaankiisa isagu naftinkiisa isu doodo inay tahay mid nin xungurigiisa raadsanayo, wax yar un la siiyo, deetan ay halkaasi ku dhammaato. Oo gobolkii wuxuu noqday mid dallaal u dhexgalay dallaal madaxdii dalka ama hogaankii dalka iyo madaxdii ayaa sidoo kale waxaa la oranayaa in ay dallaal kala soo dhex gashay. Mid ka mid a daawadayaashan haddii aan siiyo ayaa waxaanu nam hallo hello nam karibu kwa program ya RTN. Umepiga kuzungumzia nini? Nimekimbia kumzungumzia hii mambo ya masomo hiyo hapa kaskazini mashariki Kenya. Naam. Nilikuwa nataka kusema hiyo kwanza hiyo hiyo results imetokea. Aha. Hiyo results sio results ya kawaida juu watu walikuwa wanaandika census. Ndio waliandika vitu ambayo haziko, hiyo ni kumaanisha ati sio 71% peke yake walisoma hapa Mandera ama kama Garissa ama Wajir. Sasa ningetaka kusema hiyo sisi saa serikali isiangalie hizo tu ati wakisema hapa masomo ziko chini sana. Haya, asante kwa kuwasiliana na sisi, tumeshukuru. Sawa, asante. Haya. Na mid ka mid ah daawadayaasheena oo ka qayb qaatay barnaamijka ayaa wuxuu ka dhiidhiyay xogtaasi ka soo baxday census-ka oo muujinayso in gobolka waxbarashadiisa aysan ahayn sida saxda ay u soo bandhigeen. Wuxuu leeyahay in ay ka wanaagsan tahay sida loo soo dhigay ama sida ay waaxda tirakoobka ee dalkani Kenya ay u soo dhigtay in waxbarashada gobolka waqooyi bari Kenya aysan heerkaasi gaarsiisanayn balse ay ka sarreyso. Uu leeyahay in waxbarashada waqooyi bari Kenya ay horumarsan tahay. Laakiin waxbarashada, inkastoo mid ka mid a daawadayaasheena uu jeeday, ayaa haddana waxaa indhaha laga laaban karin marka loo laabto deegaanada dadka wax bartay iyo dadka aan wax baranin, dad isku soo dhow ma ahan, waa aada loo kala fogeeyey. Runtii anigu ahaan waxaan ka soo jeedaa gobolka waqooyi bari Kenya, waana fahamsanahay halka ay gaarsiisan tahay waxbarashada deegaanada waqooyi bari Kenya, dadka wax bartay iyo dadka kale
oo u badan dad waaweyn ayaa la oran karaa in ay ka badan yihiin dadka wax bartay. Dadka wax bartay waa dad aad u yar, waa kuwa hadda soo yar ama iraahdee dadkii soo baxay oo maantaan iraahdee ugu yaraan 25 sano jiro iyo wixii ka yar baa la oran karaa waa xadigood uu ballaaran yahay ama way badan yihiin dadka maanta wax bartay. Kuwa qaar weli waxbarashadooda bilow ayay tahay, weli meeshii laga rabay maysan gaarin. Aad buu uga mahadsan yahay daawadayaasheenna oo ka dhiibtay aragtidiisa. Sidoo kale daawadayaasheenna kale ayaa iyaguna fursad u leh iyagoo nambarka shaashada ka muuqda soo wacayo si ay uga qayb qaataan barnaamijka. Waxaanu ku laabanayaa siyaasadda aan iraahda ee gobolka maxay uga dugan tahay siyaasadda gobolada kale ee dalka, maxay tahay sababta ay siyaasad isku duubnaan oo shacabka xaqooda u dhicinayo aysan aan uga talinin. Mid ka mid ah daawadayaasheenna ayaa sidoo kale qadka nooga jira ayaan siinaya. Naam, ku soo dhawo barnaamijka walaal, magacaadi halkan naga soo wicisid. Waa maxamed cabdiin isliin ka soo wacayo. Haye maxamed, barnaamij ka qayb qaado waa waqooyi bari. Horta arrinta waxbarashada haddii si loo fiiriyo waxaa la dhihi karaa markii hore laga soo gaabiyey. Markii hore kacdoonkii ee saddexdii lala dagaalamayay ay ahayd poverty iyo maaragta diseases and ignorance. Aad iyo aad. Marka waqtigaas waa laga soo tagay 30 sano ugu dambeeyey, xoogaa waxyaar oo la taaban karo waa laga gaaray. Laakiin hadda waxaa la joogaa sensaska 10 sano kadib, maxaa filan doonaa? Hadda wixii weeba dhacay soomaa. Aad iyo aad. Waa marka in laga tashto oo la bilaabo revolution oo education oo maaragta madaxda si fiican ugu shaqeeyaan arrintaasi. Aad iyo aad. Marka waxaad oran kartaa waxbarashada gobolka ee gaabisay sidoo kale waxaa salkay ku haysaa bulshada oo markii hore diidanayd inay wax barato? Ha, taas waa wax oo ruutka ahaay oo markii hore ahaa. Marka hadda waxa wixii dhaceen waa dhaceen, wixii hadda loo joogaa waxay tahay sensaska dambe hadduu ilaahay dhigo maxaan filan doonaa hadda Soomaalinahay. Aniginta kale oo siyaasadda waxaa moodaa soomaalida inaysan u wajahin ayagoo hal ah siyaasadda markii la gaaro. Aad iyo aad. Taasi oo iskugu eegaan maaragta qabiil iyo markii oo wax calashaan qoloqolo halka dadka kale u wajahaan asan ethnicity. Naam. Qoomiyad ahaan. Aad iyo aad. Marka waxaad moodaa in shakhsiyaad gaara ee meesha wax ku haystaan oo weli iskama bedelin, siyaasiyiin cusub iyo maaragta dad fikrad cusub wato weli lama helin. Marka sidee lagu heli karaa aad leedahay siyaasad midaysan oo gobolka dhan matalayso in ay kaalin ka qaadato siyaasadda dalka? Waa isbeddel inuu dhaco waay. Horta muhiimadda waa inuu isbeddel dhaco. Dadkan waa dad lasoo arkay maaragta dhalinyarta iyo maaragta dadkii oo hamiga leh oo maaragta siyaasad wanaagsan oo midaysan ku wajihi karo in la helo. Aad iyo aad. Aada u mahadsan tahay maxamed oo naga soo wacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wuxuu leeyahay dhibaatooyinka waxbarashada ee salka ku hayso waa Soomaalida naftinkeed oonaan ixtiraamin waxbarashada uu arki jiray in aysan muhiim ahayn, balse uu sheegay in 30 sano wax yara oo run oo la taaban karo la qabtay. Dhanka siyaasadda isagoo ka hadlaya ayaa sidoo kale wuxuu sheegay ama eedeyn u jeediyey madaxda gobolka laga soo doorto, isagoo sheegay in danahooda keliya ay halkaasi ka eegaan balse ay danaha shacabka iyo gobolkaba aysanba dushan iska saarin. Wuxuuna xal ahaan ku tilmaamay in xalkaasi ama xalka laga gaari karo ay tahay isbeddel gobolka ka dhaco ee dhanka hoggaanka, maadaama dhalinyaro badan oo hami leh in ay mideeyaan gobolka sidoo kale ay hoggaamiyaan, balse dadka hadda haya ayuu ku tilmaamay in ay maanta danahooda bis halkaasi ka egtaan. Waa sida uu qabo mid ka mid ah daawadayaasheenna ee naga soo wacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Barnaamijkana waa Halo Waqooyi Bari Kenya, halkani waa RTN ee studiogiisa uu yahay magaalada Nairobi. Qodobka saddexaad haddii aan u soo maro, usbuucii tagay ama axaddii aan soo dhaafnay waxaa gaaraysa lagu qabtay barnaamijka xasilinta siyaasadda ee BBI oo maanta sidoo kale lagu qabtay ismaamulka Meru ee bartamaha dalkani Kenya. Madaxda Waqooyi Bari Kenya maalintaasi waxay soo bandhigeen codsigooda iyo sida ay ka qabaan arrinkani BBI. Waxay codsadeen qodobooyin badan iyo waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dhanka land survey ama iraahda dhanka dhulka ama plotyaha in dowladda dhexe ay la wareegaan, xaq ama xaqdarada soo jireenka in wax laga qabto, iyo dhibaatooyinkii looga geystay gobolka Waqooyi Bari Kenya Soomaalida sida xusuuqii Waagala,
Garissa Gubay iyo sidoo kale Malkamari ee Mandera ayaa sidoo kale ay soo hadal qaadeen waxay sidoo kale soo hadal qaadeen dhanka macallimiinta in madaxban ay ka madaxbanaanaadaan TSC guddiga adeega macallimiinta ee TSC in ay ka madaxbanaanaadaan ama awood badan aysan lahaanin maadaama ay dhibaato ka geysteen gobolka ay macallimiinta dhan waraaqo wareejin ah ama ay dhamaan kasoo uga baaqeen inay gobolka soo daayaan taasoo maanta dhibaatada dhanka waxbarashada gobolka waqooyi bari Kenya ay sababtay inkastoo macallimiintani ay iyaguna dhankooda ku eedeeyeen dadka deegaanka ama Soomaalida waqooyi bari Kenya qaar in aysan si wanaagsan aan ula dhaqmin sidoo kale amnigooda ayayna u cabsadeen waxyaabaha ay ku eedeeyeen dadka deegaanada waqooyi bari Kenya ayaa ka mid ah cunsuriyadda in ilaahay in si khaldan ay ula dhaqmaan iyagoo magacyo kala duwan uga wacayo macallimiinta aan Soomaalida ahayn ee gobolladaasi wax ka baro laakiin qodobadaasi ay ku soo jeediyeen madaxda gobolka waqooyi bari Kenya barnaamijkaasi ama ilaahay ee xafladaasi gaarisa lagu qabtay miyey wax laga qaban doonaa miyey dawladda meel marin doontaa miyey dawladda hirgelin doontaa hadii aan la hirgelin BBI oo muuqato in guud ahaan siyaasa ay tahay maanta waxyaabaha uga hadal haynta badan ee gudaha dalka Kenya maxaa tan ah ayaa uga jira gobolka waqooyi bari Kenya sidoo kale markaan ku soo laabano dhibaatooyinkii loo geystay iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha ee gobolka waqooyi bari Kenya ayay soo hadal qaadeen dhaqaalaha hadda gobolka waqooyi bari Kenya waa dhaqaalo aad u ballaaran oo waxyaabo badan u qaban karo bulshada dhaqaalihii bulshada wax looga qaban lahaa oo ilaa haddani waxyaabo muuqdo aan laga qabanin gobolka waqooyi bari Kenya wajeer waa markii ugu horeysay laami laga dhiso sanadkii 2018 markii dawladda dajinta ay imaatay Mandera sidoo kale laami ayaa iyaduna laga dhisay waxaa la leeyahay dawladda dajinta waxyaabo la taaban karo ayay ka qabatay gobolka laakiin weli halkii loo baahnaa ma la gaarin weli lama gaarin sidii shacabka ama bulshada noloshooda loo horumarin lahaa inkastoo gobolkan dadka ku nool boqolkiiba 80 ay yihiin dad iska waxbarashadooda ay liidato oo iyaguna tabartooda iska yartahay wax muhiim ah oo maanta la oran karo shacabkii ama noloshooda ayaa wax lagu hormari ma lahan balse sidee lagu dhaqaale hor leh loo sii dalbanaya hadii ku yaraa aan wali sidii looga baahnaa loo maareyn waa tahay mid ka mid ah daawadayaasheena oo qadka ku jira ayaanu sidoo kale ka qaban doonaa Naam, assalamu alaykum, kusoo dhawaa barnaamijka iyo halka naga soo wiciisid. Wa alaykum salaam. Haye, kusoo dhawaa barnaamijka. Ayaa ku dhawaa RTN, waa sawa? RTN, haa. Haa, iyo barnaamijkana daawanayay marka hore inaad fikirkaaga ka dhigto. Aad iyo aad kusoo dhawaa barnaamijkaad. Waxaan kusoo dhawaa Mandera. Aad iyo aad kusoo dhawaa. Marka hore inaan ka hadlo arrinta laba arrimood oo isku koowaad BBI-da. Iyo waxaan hadal inaan ka hadlo macallin la'aanta ka jirta nadiifta waa garti waxaana si daro ah siinta soomaalida ee matesho madistan iyagoo ay dhibaatoy ka jirto waxbarashada inay had naam waa ku maqlaa inay hadda ku mashquulsan yihiin calashaan mashruucyo kale oo qabiilada kale ee Kenya ugu waaweyn ay wataan marka aniga waxaan isleeyahay in laga shaqeeyo danta Soomaalida iyo dadka siyaasiyiinta dadkii soo doortay waa dhag macallin la'aan jirto waxbarasho la'aan jirto caafimaad xumo jirto marka mashruucan BBI la soo wareejiyay mashruuca qabiilada waaweyn ee Kenya ay danahooda ka dhex arkeen waa sax laakiin Soomaalida iyadu danteeda miyaysan ka dhex fiirsan lahayn barnaamijkan waa sax dadku markuu fikirka ka imaado dadkaasi ku xiran tahay ma taqaanaa danahooda dadkooda inay ka shaqeeyaan waa garta hadii wax kor lagaaga keeno oo lagu dhoosaan isaana jirto oo lagu dhiibo lagu dhoo iska dabaraa haa faa'iida calashaan oo shacabka nadiistan iyo NFD uga jirta malahan ugu jirta malahan waa sax kale macallimiinta waxaa loo baahan yahay ma taqaanaa anaga waxaa ka tirsannahay shacabka reer Kenya qof walba oo kenyaati ah iyo cunug walba oo kenyaati xaq u leeyahay inuu waxbarasho helo
sida kuwa kale ay waxbarasho u helaan. Aad iyo aad. Marka hadda in annaga la nadaho mataqaana macalimiinta wadanka ka soo baxaan wadankooda ha imaadaan. MFD Kenya kama tirsanayo su-aashaas in la isweydiiyo fiican. Waa sax. Kan kale in la isku tashtar way fiican tahay. Dad macalimiin badan oo Soomaali in la heli kara aaminsanahay oo wadanka oo magaalo oo gobolku u dhashteen. Aad iyo aad. Marka waxaa isleeyahay mataqaana Soomaalida isku tashato. Mashruucan BBI waxaan u malaynaya in faa'iidada dadka kale ee Kenyatiga ay ku haystaan in ka yar inay Soomaalida ku heli doonto. Waa gartay. Waa laga heli doonaa laakiin dadka kale say wax uga faa'iidaan. Naam. Uguma faa'iidayaan Soomaalida kale. Aad iyo aad. Marka waa sintii barnaamijkana barnaamij fiican dadka waxaa ugu la talinaa inay barnaamijkan fikirkooda ka dhiibtaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aad ayaan mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah shacabka waqooyi bari Kenya, khaasatan ismaamulka Mandera ayaa aragtidiisa ka dhiibtay, wuxuuna sheegay in barnaamijka BBI ay dano siyaasadeed ka leeyihiin qabiilada dhanka siyaasadda uga saameynta badan ee uga waaweyn dalkani Kenya, balse uu leeyahay in dhanka hoggaanka waqooyi bari Kenya iyagu danahooda bis ama kabtooda lagu talanayo. Dhanka waxbarashada ayuu sidoo kale ka hadlay, wuxuu leeyahay in gobolka waqooyi bari Kenya la takooray ma ahan mid indhaha laga daboolan karo, maadaama ay guddoomiyaha adeega macalimiinta ee Nancy Macharia ay maalin horta barta Twitterka ku soo qortay inay sheegtay in ay macalimiinta gobolka kasoo baxay ay soo dalkooda kusoo dhawaadaan. Daawadayaal, barnaamijka Halo Waqooyi Bari Kenya halkaasi ayuu kusoo gabagabonayaa. Waxaanu mar walba idin ka soo baxayaa studioga dhexe magaalada Nairobi RTN 3:00 galabnimo idinkoo ka qayb qaadanayo khadka telefoonka ee shaashada mar walba idinka muuqdo. Waxaanu idin lahay aad baa u mahadsan tihiin, sidaasi iyo nabadgelyo. Thank you.